براسك قبل كسناك شركة الدهب شيل يو شعبوين هري سناك أرتا همبل يبان لها هانو خاصة 4G حد دار واحد مودي مركا صغالي 3G بان مودي 4G مركا عارك بابا يابو خلقا هرير هان ايقا بوكت واي 4G مركا اللي جوغ ودانا قير كود سيدا مالي يو بينا يو ودانا يدول أفريكا ايا إلا ايمكا 3G استعمالي يتضبات كده ويد بان يانكا يمد ده هيدا بوكت مركا 4G يعني هواوي بي بنو غطين هالكن كرلاعدو لكن waxaan leeyahay hambalyo barasaabki iyo maayirki iyo runaanti marag madoon waxay u tahay gobolkani in aad aad iyo aad uga shaqeeyseen shay aad loo ilaabi bajiro inaan ka hadlay tahay gobolkan khayraad fara badan buu leeyahay marka keenista 4G la keenay waxaan rabaa inaad u isticmaashaan si aad ugu bandhigtaan dad badan oo caalamka idin daneynaya khayraadkiina si loo muujiyo oo idinka oo la kaashanayo maayarka iyo barasaabka aad export garaysaan waayo caalamkii hadda adoo meeshan iska jooga baad export garayn kartaa wixii aad rabto marka hambal yaban lahayd aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waan somtel aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan sii injir naga cutan lahaa maantood kala tiraadeen halkii $40 ay tahay inaad shacabka aad uga yar dhintaan say bulsho badan inaad u qaadan karto ma garatay barasaabkii iyo maayarkan hadda waxaan leenahay annagu bilaad sharafeedkayga waad nihayna haday jabuutinaa ashaad sharafeedadii baan diyaarsan yihiin sida inagama filayn ba gobol sida uu sii dhaqaaqay de annu moogaaniin noo kaalayaan lahayaga.